Komishanka doorashooyinka Soomaaliya ayaa soo saaray jadwal ka ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Komishanku isagoo raacaya xeerka doorashada iyo diiwaangelinta ee xeer lambar 192022 duulaya wadatashiga iyo xisaabta qaranka ayuu wareegtada rasmiga ah soo saaray. Ku socota xisbiga Wicid, ku socota xisbiga Kulmiye, ku socota xisbiga Wadani. Ujeeddo jadwalka ololaha doorashada Komishanka doorashooyinka qaranku isagoo raacaya qodobka 88aad farqadiisa koowaad ilaa saddexaad, qodobka 89aad farqadiisa koowaad ilaa saddexaad, qodob iyo sidoo kale qodobka 29aad farqadiisa koowaad ilaa saddexaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee xeer lambar 192022. Waxa uu soo saaray jadwalka ololaha doorashada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, waxaana uu jadwalku u dhigan yahay sidatan: xisbiga Wicid 7 subaxnimo ilaa 6 fiidnimo, waxa ololihiisu bilaabmayaa 23-ka bisha shanaad 2022, isagoona isu soo baxyadiisa ballaadhan ku qabsan doona khayriyadda iyo sidoo kale fagaarayaasha dalka. Maalinta labaad ee ololaha doorashadana waxa uu leh xisbiga Kulmiye taariikhdu markay tahay 24-ka bisha shanaad 2022 7 subaxnimo ilaa 6 fiidnimo, waxa uu isu soo baxyadiisa ballaadhan ku qabsan doonaa khayriyadda iyo sidoo kale fagaarayaasha. Maalinta saddexaadna waxa uu leh xisbiga Wadani oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha shanaad 2022 7 subaxnimo ilaa 6 fiidnimo, isagoona isu soo baxyadiisa ballaadhan ku qabsan doona khayriyadda iyo sidoo kale fagaarayaasha. Maalinta afraad waxay noqon doontaa maalinta labaad ee ololaha doorashada uu leeyahay xisbiga Wicid, waxaana ay taariikhdu noqonaysaa 26-ka bisha shanaad 2022 7 subaxnimo ilaa 6 fiidnimo, isagoona isu soo baxyo kooban ku qabsan doona xafiisyada musharixiinta iyo sidoo kale xarumaha xisbiyada oo keliya. Maalinta shanaadna waxay noqon doontaa maalintiisa labaad ee ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye, taariikhduna ay tahay 27-ka bisha shanaad 2022 7 subaxnimo ilaa 6 fiidnimo, isagoona isu soo bax kooban ku qabsan doona xafiisyada musharixiinta iyo sidoo kale xarumaha xisbiyada oo keliya. Maalinta lixaad ee ololaha doorashaduna waxay noqon doontaa maalintiisa labaad ee xisbiga Wadani, taariikhduna waxay noqonaysaa 28-ka bisha shanaad 2022 7 subaxnimo ilaa 6 fiidnimo, isagoona isu soo baxyo kooban ku qabsan doona xafiisyada musharixiinta iyo sidoo kale xarumaha xisbiyada oo keliya. Komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland isagoo raacaya xeer lambar 192022 waxa uu xisbiyada qaranka iyo sidoo kale musharixiinta ku wargelinayaa in ka feejignaadaan tallaabooyinka ka reeban ololaha ee ku cad xeer lambar 192022 qodobkiisa 9aad iyo sidoo kale 29aad ee xeerka guud ee doorashada iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Fiiro gaara waxa reeban in la isku sameeyo amaba la isku dhejiyo astaamaha xisbiyada qaranka, cid kastoo ay ku caddaato arrimaha ka reeban ololaha doorashada iyo sidoo kale anshaxa wuxuu Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaana warfad saxaafadeedkan ku saxiixnaa gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali, xariir Kowsaar Telefishinka Star, Hargeysa. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqda iyo dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayna qalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliye. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.